magaalada muqdisho waxay maanta martigelisay garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan oo dalka Mareykanka si sharci darah dowladdaas ay ugu horstaagtay ka qaybgalka koobka adduunka 2026 ee maalinta beri oo Khamiis ah 11 Juun 2026 si toos ah u daahfurmi doona. Cumar Cartan ayaa garab istaag xoogan waxa uu ka helay dowladda shacabka xiriirka iyo cid walba oo ka dhidhiisa arintaasi iyadoo xitaa doodiisu ay gaartay in ay ka falceliyaan xubno ajaanib ah oo intooda badan dhibsaday tallaabada Mareykanka uu qaaday. Cumar Cartan oo diiday ihaanada Mareykanka uu la damacsanaa ayaa ugu dambeyn waxa uu ka soo degtay dalkiisa hooyo iyadoona lagu soo dhaweeyay Muqdisho waxaana socda kulamo kala duwan oo garsooraan heerka caalami waa Cumar Cabduqaadir Cartan lagu soo dhaweynayo kuwaas oo lagu qabanaya magaalada Muqdisho. garsoorahan ayaa markii diyaaradii uu la socday ee Turkish Airways ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha aadan cadde Muqdisho oo horay u sii joogeen dad fara badan oo ka qayb galaya soo dhaweyntiisa waxaa durba bilowday in ay dadka ku xoomaan diyaaradda markii la dul saaray calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya microphone-kana qaatay waxa uu jeediyay fariintan waxaan idin ballan qaadaa insha Allah kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiican aan ka tagi doono shacabka Soomaaliyeed in taas u bishaaraystaan kuna waxaystaan anaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno Soomaaliya leenahay haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaato calankaas aan leenahay baasaboorkaas aan leenahay marka in asaga aan ku dhimanno asaga aan lahaano asaga aan wada difaacno aan ka niyad jabin dhalinyarada inay ka niyad jabaan wadankeena ka waxaysmaan maahan aniga anoo daraad waxyaabo ugu dhaceena haddana maanta wadankeena soo taaganahay meel kale aan rabin waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan ka sii bilaabo haddana meeshii ka duulaan tago wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qudhiisa waxa uu sheegay in Cumar uu yahay nin karti badan isla markaana uu iska soo saaray marka la eego dhanka garsoorka maadaama hardan nafeed uu soo galay in uu ka soo gudbo tartanka gudaha Afrika gaaray ilaa heer caalami oo koobka adduunka haddii Mareykanka aanay hor istaagi lahayn xilligan guul weyn ka gaari lahaa. waxaan ku soo dhaweynaynaa dalkiisii waxaan u soo dhaweynaynaa sharafta iyo karaamada iyo calanka Soomaaliya inuu xambaarsanaa oo uu xambaaray inuu fagaarayaasha caalamka iyo caalamkaba tusiyo awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin awoodda sportiga Soomaaliya uu leeyahay awoodda garsoorayaasha Soomaaliya ay leeyihiin uma soo dhaweynayno sidii nin caadi ah qof caadi ah oo safar ka yimid laakiin waxaan u soo dhaweynaynaa nin iyo astaan ka mid ah astaamaha qof dadaalay guulaystay isi soo saaray meel weyn dalkiisa ka gaaray meel weyn regionka Soomaaliya ku nooshahay ka gaaray meel weyn qaaradda Afrika ka gaaray kadibna loo xushay inuu qayb ka noqdo ciyaaraha adduunka oo ah ciyaaraha adduunka ugu ballaaran ee la daawado 3.5 bilyan oo qof ayaa daawata la yiraahdaa ciyaaraha kubadda cagta waa ciyaaraha ugu badan oo dunida la daawado. si kastaba Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa garab istaag xoogan waxa uu ka helay dad Soomaali ah iyo ajaanib kuwaas oo ka dhidhiyay falkii foosha xumaa ee Mareykanka uu kula dhaqmay iyadoona hadda ay socdaan kulamo kala duwan waxaana markan muuqanaya in magac iyo maamuus weyn garsoorahan uu ka sameeyay arrimaha dhanka iyo isboortiga.